دولدة مدحوين فرماج وحي كفشلان طيب حتى ماشي مانت وغيمي بيهشي سومالي كتاقنتا أما ميلكهم أما ميلكهم بيكتاقنتا مانت وغوك لا تقسنتا وغوك لا يقلوسنتا حتى قدر مركي أهل الرئيسي سلام بيكو سلامت سلامتا سمحيهي وحي تري جيت بقول كيلومتر أيا إذو ساسو قلو فضلقوا أيا إذو كنت جابين أيا معنى هذا تهين بارتنر قرن أهان لا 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 شريك لنا نهوكر استراتيجية بقول كيلومتر بكسوسيس سقاشن كيلومتر بقول لا تنبع ليه العفو سقاشن كيلومتر وجدك مقدشة إلى جوها صحيح زوايانا وزيرك القرشين تصحيح إيه صدن كيلومتر أو أه إلى أفبوي صدن كي كيلومتر بعد أفرتي سنة ولا دارا دعيسان ولا لما دمان صدن كي كيلومتر أو أفبوي أه الدون كأسبوع بالوفرية صدن كيلومتر بالوفرية لح بلوب بالوفرية سنة بالوفرية أفر سنة صدن كي كيلومتر أياد رد دارا دعيس عيبتم إنها مسوى قدر قدر سدح دي بقول إيه كنتم كي مليون وحيت الدياروي وحيت هنا مال واتب وكوب شاه أكتر مركز فيه وأنا قال لك هذا صحيح لما كل يتدبي يتون كمان لك هذا صحيح أفضل سنة كور صدم كي كيلومتر أيام الضاعة العيسى ملحوين محاك كن جو محاك كن جواب الدولة ده محاك كن جواب سجاش كي كيلومتر يلا لوما ورنا قاقم بقى شد كجوهر واقن تدخل الضاعة الضاعة تدخل بقول لنا إيه ما نقول بقى ما تدخل ملأ يوم مرة لقي الديار الحمر أنت رجعك عصو عاب ما يصير أوطيم دولة ده أوطيم حمر أو جوهر أو دولة جبلة السجالة شن كيلومتر أي أجرته إن ديار الحمر أنت لقى راعه أي سهل دنا أدكته أو أي جوهر كده وكعيسى ودقيسى السجالة شن كيلومتر أو لقمة إلى هالباتن كدقيقة لباتن كدقيقة جد كيل هذه هاي ويا لقى ديجو وأكوف الشلان تاني من الفرصة فرصة بيع هاي تاجر هذا اللي بسيء ما يحبني يا أمة دوسيد يكون سدويسي سومالي كتوا على راعه خيرات نويه إيسا dulkeeda iyo baddeed iyo barigeed iyo xoolaheedna way buuxaan fursad bay ahay marka aad ciidan dhisto laba sano gudahood oo dalka hanato oo magaalada safayso oo adigu aad caadi u marto wasiirada caadi markaan ma hab baabuurtan aad isugu faanaysaan ummada boorka indhaha ka galiseen waad maartaa habeen iyo maalin aad ku maraysaan airportka ilaa guryihiina iyo filooyinkiina oo ummadiina aad ku dhex maraysaan in gaari qafilan oo maaragtay oo rasaastu aanay karin sida ay leedihiin oo idinku haddaad rasaasta ka dhumateen shacabka miyaa rasaasta u dhigaysa ummadda masaakiinta miyaa ku xasuuqmaysa maalin walba aw damiirki aw mas-uuliyaddii aw hogaamintii aw xilkii lakada xukasnimadeed aw ma baabuur qafilan baa laga gelaya waa laga tegayaa shaasaan ugu imi baabuur qafilan aan kaga tegayaa ummadda aw laatay baaba'day maxaa laga shariyay هذا لو سمر ربع كشري سام حان كشري سام محان كسوي كره أنا مواطن بانه شو كنا محان كسوي كره محان كسوي كره هذا ما نقول بس على أي حسوب أي محان كسوي كره نتيجة لأن كفلنا كره محيطها إذن كواحد يسكو هيسان إيه مصالح لنا الشخص قام يعني يسكو هيسان كريات يدخل شري سام ورا موش وح هذا يرات أمضى سومالي إيه كل هذاي أما كجري أما يكسوي يسو مجرته هذا يرات يعني نتيجة إذا كسوي يسو ما أريد كقصتي هذا تنهر قولي هذا تنهر خلال إذا كبوسط وهي إذا كما عرفته هذا فعل إذا كما عرفته هذا المعنى إذا سيدان لو قبل حكرة بقول الله قرشبه الذي يوسف ذاتك خمرضها نقالها كنت تخصصي سيدا عينا كان ذات تخصصي كنت تخصصي أي أولي سان باوحا كولا ديار أحايان أو كوكو كانان أو لو قولها تليه سيدا لو قفل إنسان كارو بطا sida loogu faa'iideysan karo xoolaha sida loogu faa'iideysan karo beeraha afar sano waa dhammaatay maantana xabal haruur ah oo masaga ah uguma tegaysid dowladdaadu uguma tegayso xabad kalluun ah oo meel laga soo qaado oo warshad ah lagu sameeyo uguma tegaysid sidii baanu faqiir u nahay World Bank u sugaynaa iyo UN dowlad walba oo timaada ay u sugaysaa idinkuna sidii baa u sugaysaa waa leedahay waxa mahadsan maxay idin diiday aqoon sheeg محمد عبد الله فرماجو مدحونا جمهورية فدرالية الصومالية فشل كانوا وصلنا أفر سنة يعني مدن مدحويني ما قرنا يو يعني وهذا صوت تلاقوه يروح مدحوينه أما عيد للتليسة ما قرنا يو ما نقرن كده
لكن وحن ليه كل ذاتك ملاحظة أو يسقوا كلاتة حقيقة مجاته مربلا وحن كوها رئيسا أنت بدن ضد أقرحية وح الصعدة أو وح والباء إن يهين وح ونفسا أو عرك مري أيهين أي الله تسا وهي ضد أم ليا يضد مرافقية بدن أبا ملاحظة كوها رئيسا وين النمية ضد كاسو أنا ومن اللومين أيوه إن السحر دبعة أيام وشيء يهرن ووشيء سيهو سي سكربا أرنتا رمهن وصنون وحوي وحن ربا إن تلمامه أو هل كان كعدي شن فرصة ضد أم مدحوين هذا وقت جي سوا بجباب سو بدمان أيام أكدم سيد دي فبراير لبكون تدبيه طبعا أيام مدحوين هذا داري ما أنت والبادي فبراوري لبكون قوية لباتن لح إشو كدب وحا كده ما ليسا أفر سنضوب ومانديت كي لسيي مدحوينها أفر سنضوب مدحوينه فرصد ما هيستي مدحوينه الشن فرصدود ووين أيو لوميي سوف تسيدون طعام غطو أنو إساق عديب غن غنكرا أو حساب تميكا لكن شن فرصدات هو وين او صومالي سيسي او الهي سيي او وحبضان صومالي ايو نفتيسا ايو امدبا او لوغو قدن كري ايام مدحوينها كلمتين فرصد كروات وحي اهي مدحوينه حكيم البفلو مقال الله يراهدو او مرايكا كوكوتال هل كاسو اسكدقنا صومالي ده اسقط بجوكتا مكملها إلهي سبحانه وتعالى ملك جيسا الدون كان إسقال إسقان قيبيا أنا وإسقو أن ملك جاه هيسن وأنا إسنقان إسقو هيسن وأنا إسنقان وما نحن منافقين أيه ولا جينا أم منافقين عندنا وحوي إسقو أو بنان كاسك جودات كلام يوم خايض أنا كود قدينه أيام بلحوينها إلهي سبحانه وتعالى حق جيسا لبضونتي ملك جاه إنه قاعد والله يؤتي ملكه من يشاء وانا امتحان قف قوالو امتحان يسبن ودون اي وانا رادني هذا كنا وحو اها الحوينه هدي ان خصوصين اي مركي ان واغاس كا ودا شيكيسن جير سيده دلكان وح لوغا قبن كرا سيده وح لو بدلي كرا وح جرى سيده وح كفي عن لو كيني كرا ومدن سيده بي اسبدل او باهان داي خصوصن كرا مدح وينو هي فرصدنا الهي واسي فرصدك واد وحي اهي تاغيرو ان مدحوينه كهوريا هيرين انتي بريهان اي جوغني ايا الهي سبحانه وتعالى ومضى الصوماليه يدون عيدنا سوكين لو يعد كسو بلو الى راس كمبوني الى راس عصير هبين كي لداريي وي ولا دبالي يا سوكي عيدنا مسوكي فرصد وين بي اهي ومدحوينه تاغيرادا شعبيا تاغيرادا اسبولشدا اي توسكا ee adduunku u wada daawanayay waxay ahayd doorasho aan rasmi ahayn oo ummada Soomaaliyeed codkeeda ay ku muujisay sida ay soo dhaweeyso madaxweynaha sida ay soo dhaweeyso iyo taageerada ay u fidinayso ee la garab taagantahay maalintaas go'aan kasta oo ummada maslaxad ah oo u dhaqaaqana waxay ahayd ummadu inay leedahay waanu kugu garab taagannahay nagu hoggaamin madaxweynuhu wuxuu fursad markaa u haystay taageeradaas inuu wax badan oo ummada gabootsan ku ah mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda wax ka bedelo oo ummada ku hoggaamiyo oo ka shaqeeyo nidaamka qabyaaladda ku dhisan ee dowladnimo aan marnaba horay ugu kici karin ee la yiraahdo 4.5 madaxweynuhu fursad buu u haystay taageeruna ummada uga haystay inuu wax ka bedelo kamana bedelo كمان بدري من كان الهندي سيال حتى وحكا بدلو أريد أقول لك شيء وقت قد وقت مدحوين وفرسان وهيستي تاقير الاس إنو أبدلو أو كعضون كشعبي قاعة هاي إنو وحبدا نظام كي يو مؤسسات كي أمدان مستقبل كيدا وحكو الاسم لها دولة نمالي هذا كل اسم لها هاي أو أه دستورك أو أه برلمان هذا أو أه نظام كدور الشدا أو أه قف إي عدك oo ah waxyaalaha ummadan asaaskeeda mustaqbalkeeda dhisaya inuu taageeradaas ku adeegsado inuu wax kaga bedelo inta
gees oo aad kuleelka lagu kuweeyaay ee arrintu kulushahay oo taageerada ummadda soomaaliyeed iyo xiisaha u ka haystay madaxweynuhu fursad dhawaan la miyey way ka dhuntay. Fursad labaad oo uu lumiyey madaxweynuhu waxay ahayd taageerada intaas leeg oo la siiyey. Waxaa madaxweynaha fursad ilaahay subxaanahu watacaala u soo marsiiyey ummaddii soomaaliyeeda kala irdhowday ee kala tagtay ee dagaalada sokeeya saameeyeen ee gobollada kala yeelatay ee dowladaha iyo calamada kala dhisatay inuu astaantii qaran buu ahaaye ku midayo oo maalintaas uu dhaqaaqo oo kismaayo tago oo boorame tago oo boosaaso tago oo maaragtay jowhar tago oo baydhabo tago oo beled weyne tago oo ummadda meel walba la kulmo oo ummadda shacabka la fadhiisto oo dumarka la fadhiisto oo dhallinyarada la fadhiisto oo odayaasha la fadhiisto oo soomaali geed hoosteed isugu keeno oo iyaga waxooda ka sameeyo oo ummaddii isdhexgeliyo oo hal dowladeed oo ay ku dhisan tahay oo heshiis ku tahay oo isku saamaxday oo isku ogolaatay heshiisiin ah dhab ah inuu u kaco oo liwaageeda u qaado calankeeda u qaado fursadaasna way dhaaftay madaxweynaha waa lumiyey madaxweynuhu fursadaas. Meeshii maanta uu ugu yimi bay heshiis soomaaliyeed ka taagan tahay ama meel ka xun ama meel ka xun bay ka taagan tahay maanta oo ku kala tagsan tahay oo ku kala iduusan tahay oo wuxuu ka qaylinayaa madaxweynuhu hadda oo taageerayaashiisu habeen iyo maalin ay la taagan yihiin social media dowlad goboleedyaha ku kacsan dowlad goboleedyadii baa wax laga dhaqaajin lahay xaggalena dowlad goboleedyada taageerada ummadda soomaaliyeed ku siisay madaxweyne cid ay siisay male hogaamiye goboleedna ma siin adigaa lumiyey fursadaas inaad isu keento goboladaas iyo ummaddaasna dowladda gudaheeda soo geliso caloosheeda soo geliso fursadaas aday kaa luntay. Shacabka jooga boosaaso iyo kan jooga kismaayo iyo kan jooga baydhabo iyo kan jooga jowhar iyo kan jooga beledweyne aday ku taageersanayaan ma iyo taageersanayn cid kale hagee ku ogey dadkaas isu keenidoodii iyo heshiisintoodii iyo dowladdan u dhisidoodii cidina kuma hor istaagtay maamul goboleedna dibad lama xiriirin cid kalena lama xiriirin maantana kuguma noqdeen adiga ayaa hawshaa gabay ama ha ka ahaato tabardarro ama ha ka ahaato awood hogaamineed xumo ama ha ka ahaato wax kale inaad kaga mashquushay taasuna fursad dhammaatay bay noqotay. Fursadda saddexaad oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ka luntay waxa weeye dhismo ciidan nabadgelyada dalkan iyo ummaddan sugi kara oo gaar ahaan marar badan baan idi gaar ahaan caasumadii isha iyo qubucda ummadda soomaaliyeed ah in maanta ay saas u tahay adigu madaxweyne ahaan adoo astaantii qaranka aad ku tahay gacan ku gabo aad ku joogto oo baabuurka filan airborkana kaga timaado baabuurka filanna gurigaaga ku gasho baabuurka filanna gurigaaga kaga soo baxdo baabuurka filanna airborka kaga baxdo waa sidaad ku timi afar sano ka hor madaxweynihii ka horreeyana saasuu ku yimi maxaanu ku diidnay madaxweyneyaasha hore maculaad gaara naga dhexaysa maya way ku fashilmeen inay intaa bedelaan intaa inay bedelaan way ku fashilmeen adigana saasaa lagugu qaylinay oo lagugu sacabtumay oo lagugu soo dhaweynayay inaad isbedel ku samaynayso maanta waxaad ka tegaysaa iyadoo sideedii ah qaraxu uu hareeraha filladaada uu ka dhacayo hoteelada uu ka dhacayo isgoysyada uu ka dhacayo jidadku ay burbursan yihiin bajaajta iyo qaraxa iyo dhiiggu isdhex yaallo ayaa maanta haddii xilkaagu dhammaadan madaxweyneaad ka noqonaysa oo bafala ku noqonaysa xad madaxweyne wuxuu lumiyey fursad iyo dowladdiisu ciidan haybad leh oo ummadda soomaaliyeed leedahay oo ciidan xoogga dalka ah la dhiso ayuu arrintaas way ka dhuntay fursadaas way dhuntay sababtuna waxa weeye ma la raacin waddadii lagu dhisi lahaa wax walbaa wadday leeyihin dad bay leeyihin allahu naxariistay hadal waxaan ka dhegaystay jeneraal galaal oo ka mid ahaa khubaradii ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed maantana geeriyooday xabaash xalay loo hubiy rag kalena waa ka maqlay wayna joogaan weli way joogaan xir waxaan u qornay ciidankii soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa baan hubisay wuuna u leeyahay khibradna wuu ulahaa jeneraal galaal wuxuu ka mid ahaa jeneraaladii khibradda u lahaa inuu dhiso taariikh weeye dagaalkii 77-dii wuxuu ka mid ahaa dabcan dadkii saraakiishii ugu waaweynayd hogaamiyeysay laakiin midda aan rabo inaan u jeedo waxa weeye dowladdaas waqtigaa jirtay markii jabhaddii xoreynta soomaali galbeed ay dhisaysay waxaan ka dhagaystay
قدومي سفير عبد الله حسن الله نحرسته القاهرة مدبر وصلنا صلاة سفير كا قدومي وريان الجبهة داس هاج بدي حريتا صومالي كالفيل وحن كده جيستي تاريخ المركي وكشي كينا يوحيري صومال دولة صومالية مركي أي جبهة أبابو شيء أو أي يعني إما عودي قدومي نبليه وحي أحيل صارتي سركان كم من السراكيش وقوص الرئيس عيدا كحوق الدولة الصومالية إنه الجبهة داس هو بيو تبطره هو قامي تلو وحنا أها جنرال قلال سيقع تبطري ساسان عيدا كالرعرع عيدا كالجبهة دا لقو قلنجري إتوبيا أيو يري عبد الله حسن سفير كي وركي سنوى دوبي هبيبي سيدانا كبنتي مركا عيدا هدي الله بسيو وحبا هيا إهل كالي إنا ثالثو وحي ودوي مدحوين الشريف شيخ احمد ولي واجوغا وشاهد مركي وكدكتي وزيركا غاشانديغا بروفيسور غاندي اسنو واجوغا ومرخاتي وشاهد اي ودوي مر سجدي اي تاي او بروفيسور غاندي ماها اسكري ما وصح لكن منصب وزيركو سديسا ادونكو دنبا ومنصب سياسي واحد عيدنكا ددكا ديسايو جنرالا يا متخصصين تاي ددكا سوحي بروفيسوركو مركا وانين اقول له وفهمي سينا متمنى اقول له وفهمي وحو يسكري تقريبا سدوميو ايا نيويورك لا يسكري سراكيش اسر ريسي حوق دلك الصومالية محمد مانا يا الهي هاي نيويورك اللي سوكا وحنا وركا كده جايستي الله نحارستي جنرال محمد علي سلطان ونشجع وكشجع بي بي سي وانا اسمع المغير سراكيشي حوق دلك الصومالي وقوس الرئيسي ساسي كلا من قطع تلو تلو مركي وحلا الربو إلا الصميو وانا ضد كده اهل كده الحديثة سراكيشة صدومية ده كبرنا بقى يسو يمي وحيد جيه قرش لغو دي سكرو ايدا حوق دلك الصومالي ودلك الحنكر ايدا كي هرقو كره لما كيني كره لما بسي كرو سيدي سي كما سونو كون كرو ايدن كي خوغا دلكا سوماليا اي افريكا ايدما اوغو خوغ بدن اوغو تيفي عن كميدا سنه 2003 لو ما ديسي كرو اي صد سنه سو ديساي لكن وي يري جان سونتر وحان سو دويني قرشه لو ديسي كرو ايدن هنن كرا دلك دلك هنن كرا لبا سنه غودو ان لو ديس او لو تو كذبنا قرشاه سوال الدجي لكن قرشاه مفرد كذبنا بروفيسور كاندي وكي وزاره دانا لكن بدلي ملحوينا شريفنا اريد وحنو مرني ومهر جلين سداس اني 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 كوير جلين اما ان سياسه حاله واقف هذا اريد مركي اتي من ملحوينا مع عبد الله فرماجو حلف لي وضلي له فرصه بي اذا كان لبسه حتى شعب الصوماليين هبين كل قدرتي وحي مال والبه قربها يقرن كدحدي سلوا ضبا ديار لا هاين لعقته لو فنغرين يو عيدن خوق دلك الصوماليين ان متغليه دلك سوريكا او ددك كان اربوشاد يا خربات يا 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 ديغا كدحودا لا قبن كرو مالمو كوبن لو قبن كرو ومد ديار بكولا هي حتى حولها اني كولا بخي سعيدنا على كبريه باش عالم كان هذا كبرين دولة شي شيء هذا كبر يو ان هذا كبر افريكا يو ان هذا كبرين اي ديار والله فرصه دا صوالات دات كاي ديال ما هذه ميد محاو وصل دمي كان لا سي ودو جنرال جنرال بشهاده دي سي ودو ميس الله نحرسته او ان كدغيسنو سوشيال ميديا دا كوجرته او او كوغو سو غدبيي قرشه بقولال نوال هلي كرتي حوغي دلك الصوماليت خبردي سي يا عقوشي سي adduunka kala jooga hadda si dhimanaya qarqood odayaal yihiin fursad ku furan baa hadda madaxweyne laakiin kama aad faa'iis fursad saddexaad oo madaxweynaha iyo dawladdiisa kan lutay oo hadda oo haabanaya madaxweynaha waxa weeye amni kadib in gacanta gacan hoorsiga laga maaro ila goorma ay umadaan gacanta hoorsanaysa ila goorma ayay dawlad kasta oo timaada oranaysa dawladda saboolka مسكين كا فقير كا لو قارامو إيه شير بروسلس هلو وقبتنا لو قارامو شير لندن هلو وقبتنا لو قارامو شير مارت حق هلو وقبتنا لو قارامو بجت كيغا هنا لو كبو ميت كان هنا لو سمي غور ما لغا بحايا فرصد بي اهي تاقير هذا اللي بسيه
iyo ummadu sida ay ku soo dhaweysay Soomaali karti waa leedahay khayraadna way haysataa dhulkeeda iyo baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheedna way buuxaan fursad bay ahayd markaad ciidan dhisto laba sano gudahood oo dalka hanato oo magaalada safayso oo adigu aad caadi u marto wasiiradaadu caadi u markaan maaha baabuurtan aad isugu faanaysaan oo ummadda boorka indhaha aad ka gelisteen oo aad maaragtay habeen iyo maalin aad ku maraysaan eerboorka ilaa guryihiina iyo fillooyinkiina oo ummaddiina aad ku dhex maraysaan in gaari qafilan oo maaragtay oo rasaasta aanay karin sida aad leedihiin oo idinku haddaad rasaasta ka dhumateen shacabka miyaa rasaasta u dhigaysa ummadda masaakiinta miyaa ku xasuuqmaysa maalin walba aw damiirki aw mas-uuliyaddii aw hogaamintii aw xilkii lakala xoogka soomaaliyeed aw ma baabuur qafilan baa laga gelaya waa laga tegaya shaasaan ugu imi baabuur qafilanaan kaga tegaya ummadda aw leatay baaba'day maxaa laga shariya hadda nuu soma reeba ku shareysa maxaa ka shareysa maxaan ka sugi karaa anugu muwaadin baana shirkiina maxaan ka sugi karaa maxaan ka sugi karaa haddaa maalin walba saa laya xasuuqay maxaan ka sugi karaa natiijadaan ka filan karaa maxay tahay idinka waxaa isku haysaan iyo masaalixdiina shaksiga ah ee aad isku haysataan keliyaad ka shiraysaan horma usha wax haba yaraata ummadda soomaaliyeed ay ku leedahay ama ka galay ama ay ka sugayso ma jirto haba yaraatay iyo natiijo ay idinka sugayso waa hore idinka quusatay haddaad tihin heer qoban iyo haddaad tihin heer qaran idinka quusatay waayo idinkama aragto hadal ficil idinkama aragto hadal maah idan sidee looga bixi karaa boqolaal qorshe baa laydiigu socday dadkii khubaradaha dhaqaalaha ku takhasusay sida ciidankana dad tuuktu takhasusay ay u dhisaan baa waxaa kuula diyaar ahaayeen oo kugu keeneen oo lagugula taliyay sida looga faa'idaysan karo badda sida looga faa'idaysan karo xoolaha sida looga faa'idaysan karo beeraha afar sano waa dhammaatay maantana xabad haruur ah oo masaga ah ugama tegaysin dalka dowladaaduna ugama tegayso xabad kaluun ah oo meel laga soo qaado oo warshad ah lagu sameeya ugama tegaysin sidii baanu faqiir u nahay world bank usugaynaa iyo u n dowlad walba oo timaadaa ay usugaysaa idinkuna sidii baa usugaysaa waa uleedin waxba mahaysan maxaa idiin diiya aa qorsheed taasna waa ku fashilantay fursadda shanaad u dambaysa oo iyadana aan si gaar u tilmaamayo waxa wey laba dowladood oo aad dowladaada ugu dhow iyo xukuumadaada aan iraa xukuumadda iyo xukuumad iyo dowlad waa kala jirtaa dowladdu waa soomaaliya isma bedesho laakiin xukuumadda iyo cabinetka iyo madaxweynaha waxaa isbedelaya waxaas waay xukuumaddaada laba dowladoodoo aad taageero ula garab taagnaa iyadana fursad bay ahayd ay ka faa'iidaysan karto laakiin qaran iyo dal iyo dad sidii la rabay dowladaadu ugama faa'iideen madaxweyne waa qatar iyo turki waa laba dowladood midna dhaqaale weyn iyo kaash baa ilaahay subxaanahu watacaala siiyey midna sanco iyo ciidan iyo xoog iyo quwad iyo farsamo ayay haysaa labaduna aad bay ugu dhowaayeen dowladaada waxaan ku weydiinayaa oo dowladaada la weydiinayaa oo shacabku weydiinayaan oo isweydiinayaan qatar khaliijkii kaloo dhan baa ka doorateen ama carabtii kaloo dhan baa ka doorateen inaad iyada xiriir dhow la yeelataan waaye maxaa qaranka faa'iiday qaranku muxuu ku faa'iiday meeqa cusbitaal bay qatar noo dhistay meeqa jid bay noo dhistay meeqa warshad bay noo furtay meeqa erboor bay noo dhistay qatar waxay ku bixinaysaa waana awooddaa mana u malaynaayo saan marar hore sheegay inay diidi lahayd haddaa adigu dowladaadu qorshe cad iyo xisaabta dhab ah iyo maslaxa la kala bedesho ay ula iman lahayd u malayn maayo dowladda qatar inay diidi lahayd waayo hadda waxay ka fulinaysaa dalal kale ka fulinaysaa eerboorka ugu weyn qatar airways waxay ka fulinaysaa hadda kigali ee rwanda ayay ka fulinaysaa oo heshiis la gashay maxaa dhacay eerboor annagaa ka istraatiijisanay eerboor caalamiya oo adduunkao dhammi adeegsado maaha annaga soomaali keliya inay adeegsatay east africa oo dhan hab u noqda qatar way ka dhisi kar laba bilyan saddex bilyan oo dollar buu ku kacay ma looga faa'iidiyey qorsheheeda ma loola tegay ma u sheegtay ma soo dhigtay ma keentay qorshe xiriirkaa looga faa'iidaysto
labada bilyan ama saddexda bilyan qadar agteeda waxba kama aha. Maxaa dhacay asbuucii 500 milyan oo dollar bay hadda asbuuc kasta qadar waxay ku bixisaa infrastructure-ka loo dhisaayo koobka caalamiga ah ee banooniga ee lagu qaban doono qatar 500 milyan sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda qatar 500 milyan oo dollar ayay asbuuc walba ku bixisaa saddex asbuuc lacagteedaa nagu filan afar asbuuc lacagteed oo kaleeto ayaa mashaariic badan nagu filan iska daaye dowladda madaxweyne farmaajo waxay ku fashilantay xataa qatar markii u horeysay salaan bay ku salaantay salaantaasu maxay ahayd waxay tiri 500 kilometer ayaa idin saasoo kale hadalku ah ayaa idinku tijaabinayaa macnaha haddaad tihiin partner qaran ahaan shariik lala noqon karo istraatiiji ah 500 kilometer bay kusoo siisay 900 kilometer 120 baa dhihi lacaf 900 kilometer oo jidka muqdisho ilaa jowhar saxiixi si waayaana wasiirkaaga qorsheyntaa saxiix iyo 30 kilometer oo ah ilaa afgooye 30 kilometer baad 4 sano la daalaa dhacaysaan weli lama dhammaan 30 kilometer oo afgooye ah adduunka asbuuc baa lagu fuliyaa 30 kilometer bil baa lagu fuliyaa 6 bilood baa lagu fuliyaa sanad baa lagu fuliyaa 4 sano 30 kilometer ayaad la daala dhacaysa ceebtu ma inaga mase waa qadar qadar 350 milyan waxay tiri diyaar wey waxay tahana male waa koob shaaha agteeda marka la fiiriyo waana la kala saxiixay 2017 baa la kala saxiixay 4 sano ka hor 30 kilometer ayaad la daala dhacaysa madaxweyne maxaad kaga jawaabi dowladda aad maxay ku jawaabi 90 kilometer iyada looma wa dhaqaaqinba jidka jowhar waa kan dadku la daala dhacay dadka lagu leynahay ee maalin walba maaragtay dadku meel ay u maraan la'yihin ee diyaarad xamar inta laga kacoso ceeb maaha sidaa ugu timi dowladdaad ugu timi xamar oo jowhar oo dowlad goboleed 90 kilometer ay u jirto in diyaarad xamar inta laga raaco aysaa haddana u degto oo ay jowhar ku degto waa kacaysaa waa degaysaa 90 kilometer oo lagu mari lahaa 20 daqiiqo 20 daqiiqo jidkeeda haddii highway laga dhigo waad ku fashilanteen inaad fulisaan qadar marka faa'iidadii laga faa'iidaysan lahaa ee xoolaha iyo xiriirka lala yeeshay wax loo qorshayaal dhab ah warwalaalow kheyr allah ku siiye bal qadar haddiiba aad dadkii kaleeto dhan uga go'deen oo imaaraad uga go'deen oo sacuudi uga go'deen oo masar uga go'deen oo liibiya uga go'deen oo waddamadii kale carabta ahaay oo dhan dhaacayaan xiriir fiican oo wanaagsan aanay dowladdu lalahayn ee qadar ay ka dooratay inay iyada xiriir fiican la yeelato walaal maa uga faa'idaysaa qaranka iyo dadka dalka maa uga faa'idaysa maa ji dadka ugu dhisa 200 kilometer maa tiraaha oojada iyo dhisa wax kale uma baahnayn saddexdaasa 200 kilometer oojada iyo dhisa keliya maa tiraaha 200 kilometer injineerada waa maqlayaane sanad baa lagu fuliyaa dhulkan turkiga hadda aniga aan joogo sanad hal 1 year baa lagu fuliyaa 1 year bay dowladda turkigu 200 ilaa 250 kilometer shirkadaheedu ku dhisaan sanad gudihiis 2 sano maaha 3 sano maaha 4 sanona maaha 90 kilometer baa la daala dhacay ee joogtay oo diyaarad baa rabaa in loo raa geedo oo waatana 5 kilometer buulaxa oo maanta ku jirta dagaalaa ka dhacay 2 habeen bay dadku sii dhaxaan ama 3 habeen si ay buulaxa u tagaan dadka qaar baa igu yidhi asmucna sii socona marba jackpoint meel shabaab baa hays meel ciidan baa hays meel gobol baa hays meel bahatu baa hays meel jid male meel waa dhiiqo meelna waa baha jubbaland waa nafsa shay waa lamid madaxweyne walba wuxuu rabaa oo nin walba madaxweyne isku sheegaya 5 sano cusub baan rabaa war maxaad meesha ku haysaan ummaddii baa ba'day dhimatay dalkii dhimay dadkii dhimay idinku waa baahan tihiin dadkii waa baahan yahay maxaad ilaashataan bal noo sheeg maxaad ilaashanaysa la ilaashaa marka qadarna saas fursad luntay bay noqotay aan laga faa'iidaysan turkigana fursad luntay oo aan laga faa'iidaysan bay iyadana dowladda turkigu ficlan way garab taagnayd dowladda soomaaliya ilaa haddana way garab taagantay ciidamada badan oo xataa ay u samaysay ama u tababartay welina ay u tababaraysaa way jirtaa xaggeenna ayay xagal daac u ka yimid dowladnimadeenna iyo karti la'aanteenna ayay xagal daac u ka yimid
markhaati baana ka ahay hal sano iyo siyaadan jooga Turkiga xog ogaal baana u ahay dawladdaada iyo wasiiradaada iyo dadka adiga hawsha aad u dhiibatay iyo halkan Turkiga waxay ka qaban karaan ama waxay ka qabtaan xog ogaal baana ahay inta ka badan kuma sii fogaanayo fursadda Turkiga iyo fursadii xiriirka qadar labadaba fursad aad u miseen oo ummadda looga faa'iideyn karay ayay ahayd xag sanco iyo xag infrastructure yani infrastructure-ka kaabiyaasha dhaqaale wadooyin isbitaal maanta hal isbitaal dadkeennu way la'yihiin hal bilyan oo dollar bay Soomaalidu ku bixisaa Haydar Abaad iyo India iyo Turkiga iyo Dubai inay ku bixiso hal bilyan oo dollar sanad walba maxaa diiday hal cusbitaal laba cusbitaal inay oo general ah oo maanta dhakhaatiirtii muslimiinta kuwa Suuriya kuwa Liibiya kuwa Ciraaq kuwa meel walba daadsanyihiin oo dheli kartaa in la fuliyo maxaa diiday qorshe la'aan karti la'aan ujeeda la'aan hadaf la'aan vision la'aan qorshe la'aan qorshe la'aan wax fulana ma jiraan shantaas arrimoodba madaxweyne fursadood naaba furaad oo kalooti haddana waxa weeye loo rafaadsiyay madaxweynuhu rabaa inuu soo maro afar sano oo cusubna in la siiyo oo loo jeediyo waxaa hadda ugu jirtaa dadaal iyo bootin iyo dagaal iyo dhib oo adiga iyo kuwii kale oo kursiga soo qoraysanaya saa u soo fiirsanahay aad isku haysataan isku larantihiin yaa oo hadda aad dhusamareeb u fadhidaan hadda dhusamareeb maana walba ku sii noqonaysaan dhusamareeb marka beesha calo ku yitiraado orday kulmi aad soo wada ordaysaan idin keligiin isuma tagtaan ayaad maaragtay haddana madaxweynuhu ku hogaaminaysaa nasiixadeedu waxa weeye arrintu sidaa ma ku socon kartaa sidaas ma ku rabtaa mar labaad yaan been laguu sheegin ayaan dhihi lahaa walaalkay saaxiibkay madaxweyne mudane maxamed cabdullaahi farmaajo arrintu waxay u baahan tahay dib in loo eego mulkiga iyo xukunka ilaahay baa gacanta horta ku ahay xoolo lagu bixiyo iyo lacag lagu bixiyo iyo haddii aad qadar iyo turki uga faa'iidaysateen si shaqsi ah oo idinku aad ku maalgashataan kambeenkiina siyaasiga ah waa mid idin shaqsi ah laakiin mid ummaddu wax ku leedahay ma aha taas waxaan ka hadlayaa ummad iyo qaran xiriirkan looga faa'iiday waxa meesha u joogtaana taas wey tiina maana arag waxa weeye bedelkeedaan u jeedna waxay ila tahay sidaas inayan arrintu mar labaad sunnada ilaahay iyo qaanuunka ilaahay maaha mar labaad inay ku socoto ama ku soo noqoto yaan maaragtay dib hala isugu noqdo galabta intaasaan ku soo koobayaa laakiin waa ku soo noqon doonaa insha allahu tacaala ma mudan tahay maxayse noqon kartaa yuuse noqon karaa qofka soo sharaxanoo dambe oo doonaya afarta sano oo soo socota inuu hogaamiyo muxuu se yahay maxaanuse ka sugaynaa meeshaan u fadhinaa ilaahay towfiqdahana waafajiyo ummadana ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka dulqaado dhiiggoodana allah badbaadiyo ilaahayna subxaana watacaala cadow gudo iyo dibadba allaha ka qabto dalkeenana nabadgelya allaha nooga dhigo ummadana quluubteeda allah isu soo jiido ilaahayna subxaana watacaala towfiqdiisana waafajiyo allahuma amiin wasala allahu cala nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin